السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإن سلام ملك استعدون كاكا جوتان يوتيوب جناكا داوني سمع الله خلبي قواية اسكسو نقو ناكسو نحيس الله وعنكور جناب وعف ما تقبل أنا وصول عبتي أنا نعف ما تقصو الله الحمد لله رب العالم ويلكم باك أنا بفيديو سيدا عيوان كورا عكسو عركتي ما انتو حاوي اللجنة وضا قلت إن كان إن كان رماتنا إذن بر إن شاء الله تعالى برنامج شدو برنامج هذا جرو كسو كردي يو وحي فافهين سانة سيندو إن شاء الله تعالى قلت ما عقترن ولا مئة سيدين شيء دون إن شاء الله تعالى كمال واكنا هرتا هذا كجمع علينا مثلا عطسينا تحكيسي وكجمع علينا إم دون كل الرادين ما شاء الله تبارك الله مركا وحن كلنا في يوتيوب قناتك وعلى قلبي مكبر سعد أصحاب السلام يا كسو كام فرن صحاب نسبر أوكي صاحب ترى أبا ما شاء الله ديوان نرد أولا وحماد سكر إلهي سبحانه وتعالى ثاني روح أدقهم هذا عليه يا صاحب هذا قاليقة ديوان إيو بلالكيقة إيو جنرال الكمال ها كمال إيو أمان أصحابتنا داوانا سعيد نشطوك روحا لين وما سنتهين جمعونا أكثر بايد الله هاي رنتي وحويا ما أنت حاول فرحتي كوتها أنا وهذا كل مني. نحن نقول مني. أور أربوسات صرنا بقول بتاع. لكن هذا لكن جرو. لما دام لكن جرو هذه قصة هوري. مدة كذي بقى. هذا نجرو ونروح تعب مرتي كتير. لكن أنا جناك هنا مرتي كتير. جناك مرتها. مرتي كتير. مركا هذا ما استقلت سحبت إنه حنكار أورت ما قاعد عن قطرت إيه. أنا يوم مرد عيل مرد بوزينه. ما قاعد دائم ما قشوت ما قاعد عمامل وإني كان أنا وحاول ضد حن أكس الله لكن. ما قاعد فاهم مسوي. ما قاعد فاهم مسك حرنا إنه ينو سحب سحب كذا. een door su'aalo noo raayna weydiyo magaalada garow ku soo kordhiyay iyo barnaamij cusub la yimid kale tuha waaye telefoon lambiga halkaas in soo saaraa insha Allah waxaan soo xiriir kartiin hay magacaaga in sheegtaan een horta asxaabta gudahan magacayga aniga ku dheeraan inay xaliida xaliidaha kal iyo laab dadka aad iyo aad magacaaga la baxday kal iyo laab maxay taa kofiidan kofiidan waaba astaan waastaan لا سيفود نكان دوي واي دليفري سواي ادو غورغا جوجو شاخا عشاد وخو دن كو كينايا marka barnaamijka hore ma loogu xirgelin halkaan aniga ku noolnahay deegaanka Buldan barnaamijka dar nagu cusub sida uu ogsoonahay ka waran barnaamijka in saaxib qaarorta barnaamijka wa dweyne hore waxa lagu yaqaanay in tagasida iyo كيف تدلوات النظا اه دريب اند وي فود دريب لغا بانو كسو كردني ان تاسو وليبا هدا ان قفكا اسوغو غوريس جوغو لوغو كينيو ان وليبا دلوغو فودينيو وليبا دلب كا ماركا او دلبدي ابك او كلا سو دغو اما 3 كومبو غراعيا او وعيا ما غرتي دلب كي ماركاس دقسي وحا وين موتدي ان هاد انيغا ودو كلاب هانس واسي emergency emergency xafada lagu keenaya iyada waliba cunadii oo dalbaday oo kulul baa loo geeniya in way saxsoonahay gowarada wadooyinka xiran iyo laakiin mootadan meel ku ka dhabaysaa loo loo way dus samaynta marka in dhawaye food delivery runtii waxaan leenahay saaxib hol adag haysa dhawaye haysa runtii on rajayn doona insha Allah bilooyinka soo socdo inaan sanadka cusub insha Allah soo socda insha Allah hadduu awood Allah awood oo galaado inaan soo kordhino inaan si bilaar wari gobolayinka Puntland oo dhan kali labarta aad ma santaa tan ka hadaan ku gudagalo barnaamijkan wax adiga as keentay miyams barnaamij ugu dhashtay miyams barnaamij waxa way dadku dhan ay wada baahnaan maadaama hadir anaga aad ugu baahneen maadaama anaga waqti walba aanu baahnaa in marka guriga oo kala joono kale sida shirkadan dhawey ay sameeyso kale maasha Allah tabaaraka adiga qayb ka tahay oo mar walba dadku customer ka u hol fudaysid walaw oo mar walba adiga shaqada tahay in qofku wax macaamiisha aad qancisid dadka aad ku soo dhaweysid marka wax adiga fikrad adiga ugu dhashtay miyams fikradan fikradu waxa way muddo laga shaqeynayo een horta fikradan waxa soo hantisay dhawey shirkada dhawey imaamul keenay waa garta baarta soo hindisay ee ayagaan runtii hadii hindisayna way hirgishay hadartan waa ninka hadda shaqaa ka shaqeynayo oo mootada wada driving ma garad ee laakiin waxa hindisay lahaa dhawey shirkada dhawey ayaga imaamul keenay waxaan runtii aad iyo aad u soo dhaweeyeen saaxibka oo
waxaan raay kale noo ku idiyo marka ee barnaamijkan hadda aad hirgelisay marka muddo ilaa intee hadda wadaan oo ah ee waxaan wadaa masii wada doontaan hadda waa sii wadaan inaan sii bilaarno dalabaad baa hadda noo socda garow soo hadda kama socdaan qaybaha cunooyinka Puntland kala yiraado ee sida ma aragta ee cunooyinka Robux sida qaada laakiin hadda garow moota qaadaysa moqtay laakiin waxaan runaa qaybti cunadi boosaaso kale qardho kale galkacyo kale inaan moodooyinkaasi geyno rajayn hadduu Allaah wado ogolaado waana sugayna bilahan aad soo socdo hadduu Allaah wado maya horta barnaamijkan bilaabay barnaamij fiican waaye walow kamaal ay ka war barnaamijkan aan dardhowayaha wallahi barnaamijkan barnaamij fadhiyo waa dirta macmiisha mahana dadka mahana bikir ugu faa'iideen barnaamijkan haa maya custom kana soo leeto ninkan sida hadda anaga arkay oo qanciya oo toobtaa taleefankaas aad dirisaa meesha aan wacanaysaa dhag isla markaa lagu keenaya wallahi horta waxaan aad ugu faraxsanahay horta kulankaaga madam wolo muddo badan iskii dambeysaani aadiga oo dad caysho milix hore ahayn ex islaan laakiin maanta shaqada maanta aad ku soo kordhiseen garowe waa shaqo fiican shirkad dhaweyn waxaan aad u maasintiin marka halkan waxa ayaa fariin iyo fasalan ex islaan mise kulan dad meesha dad ku garan doona soo baxayaan laakiin covid imraad xad may covid ha qad garan haa indas in runtii halkan horta waxaan awalan ka salaamayaa marka hore ee hooyadeeda macaan maasha Allah ee hooyadeeda karoon aad aan ka hooyada macaan ee dhashay aabahayga dad badan oo xaafada xaafada ahayd inta wax ka arkayaan exactly waa cilmi doonayna aad iyo aad waa sugan insha Allah waan salaamay guud ahaan asxaabta inta muqaalkayga iyo maqalkayga garanaysa run ahaantii waad salaamay baa idin leeyahay salaan kal ilaa bana hawadeedii soo marinaya een waxaan si qaas ah idin salaamayaa een haaskayga amarwadeeda een Qadiijo Cabdullaahi Sheekh Salaad arurteeda oo runtii Muqdisho joogo masha Allah waxaan leeyahay masha Allah boo salaamadiin jamcuna xasan bayd ee dhamaantii inta salaam ko dhanba een aadan maasta marka hal su'aal ugu dambeysnaan oo aan kugu soo gabagabeeyo een barnaamijkan hadir aadi ah inta ka bilaabay maasha Allah tabaarakallah ma laga yaabo inaad boosi imaan oo keentay ma laga yaabo kala inta wakiil gelisay ognaa laakiin hadda garow waan ka hir gelin waxaan rajayn doonaa een inaan ma aragtan aad iyadan isto kale boosaas oo kale inaan marimaado sida aad maanta martida nagu tiin boosaas oo kale aan garow ma aragta ma laga yaabo in laga hirgeliyo barnaamijkan oo si fudud cuntada lagu keenayo waa rajaynana bilaha soo socda rajayna waa hadalkaan ku dhufto soomaaliya ilaa hadirtaan soomaad waxaa qaadaa in maxay probox taa ah probox taa waranta ma garad oo wiliba da afka lagu hago ayagu wili guriga drawogey laakiin waxay kaga dugan yihiin garow ay kaga dugan tahay moota u geysaa ma laakiin gobolada kale baray iyo garkaar iyo mudug mootoyin ba rajaynta insha Allah inaan keenno wili maamulka ay in badan dadaalkii juhdiga ay wadaan insha Allah marka aadan ma saad raxmaan dadka ku wadi qaanan kala barnaamijkan inaan waxaan jecelsanay inaan asxaabta aan la wadaagno codsigina waa naga tixgelisay waa kaaga mahad celinaynaa lambarkiisa shaashada lagu soo qoraya lambarkiisa shaashada lagu soo qoraya waa kala soo xiriir kartaa ninka u baahantay deegaanka uu joogto kala tuhaa waa fadhiga lagu keenay insha Allah horta dalabaadka dadka intada badanaa waxaan ku qornay barnaamijka ahaa 3000 la waco aapka laakiin Play Store-ka baa laga soo deegi karaa Play Store-ka dhawey kala soo deegaysa information-ka meesha kaga helaysa oo dalabaadka markaas dhawey marka la soo dugto oo tagtada wato waxa weyn hadaan aad waxa arkaysa hoteladii qaybta cunada galeysa ilaa waa 3 qayb oo moogta qaybna waxa weey waa taxi qaybna cunadi magarada qaybna waxa weey qayb qudarta ah marka adigu dalabkaaga waxa weey muhiimada waa qaybta qudarta qudar cunada ba taamanaysa cunada marka taabato waxa ku soo baxay hoteladii magaalada ama magaalada aad joogto ha noqoto isla marka hotelka adiga u daneeso ba taamanaysa hotelka cunadu waa waxa ku soo baxaysa marka isla marka cunadii baa dalbaneysa isla cunada gudaheeda macal sahalkaagi wuxuu dhaw meesha ka gelinaysa maasha Allah ma garatan marka waa hol fudeyn dadka loo fudey isla markii information key dhaw wax laga arkayaa dhaweey xafiiska waxa laga arkayaa kadibna xafiiska dhaweey ku soo wacaysa ma in laga aqbali isla markii waa lagu sheegay
isla markii waxa ku soo wacaya kale ila aniga kale baa ku soo wacaya emergency buu imaanaa waamil waa dhaweey oo wiilka mootada xafada waxa geeyay ha waan ku soo wacaya sax marka amay ma sha Allah tabaarakallah aada kugu mahadcelina ha hormar wacana ku leenahay meesha taanta maxsi ila insha Allah ku rujina waan ku faraxsanahay shaqada dhamaanta ka wadan magaalada Garoowe caasimadda gobolka ee mamnuucada Puntland een aadan ugu mahadsantahay een keenan inta xigelisa saaxiibtiina qaliga fiidiyowga sarnaa idin wadaagno kale laba kana meesha kale xigelisa saaxiibta markaas oo wataa insha Allah taala odiga lambarkaas wataa wixii aad u baahan tahay adeegaaga iyo waxaagi dagdag isla markii tagtag waa lagu keenaa dulalankaas insha Allah kula tu waqtina ku sii dheeraad marabo ay xayn leena idinku caafimaad qabo sidaan ugu daawanaysaa insha Allah taala muqaalkan waxaanu balan muqaalkiisa digo insha Allah sidaas iyo